Sanboorka waa caabuq ku dhaca xuubka uu leeyahay sanka wuxuu la socon karaa xajiinta mise infekshanka wuxuu ka mid yahay xanuunada xajiinta mise allergiga. Caabuqa uu leeyahay sanboorka wuxuu sidoo kale saameyn ku yeelan karaa indhaha iyo cunaha. Calaamadaha sanboorka wuxuu ku bilowdaa si fudud laakiin mararka qaarkood ayaa waxaa dhici kara inay sii xumaadaan. Calaamadaha waxaa ka mid ah san caburnaan, san cuncun, duufka da'a sanka, hindhiso, qufac, madax xanuun, indho biyood. Waxaa macquul ah inuu indhaha qofka ka biyoodo mise inuu ka dareemo cuncun. Waxyaabaha keena sanboorka waxaa loo eegaa mise lagu saleeyaa nuuca sanboorka xajiinta. Magaca kale loogu yeero nuucani waa high fever. Wuxuu dhacaa markaad hawo ahaan u qaadato waxyaabaha xasaasiyadda aad ku leedahay. Waxyaabaha qofka xasaasiyadda uu ku qaadi karo waxaa ka mid ah cawska, geedaha, xayawaanada sida bisada, boodhka. Sanboorka aan xasaasiyadda ahayn. Sanboorka nuucani way adag tahay in laga sooco kan xasaasiyadda, waayo xidhiidh lama lahan falcelinta difaaca jidhka uu ka samaynayo xajiinta. Waxyaabaha kicin kara waxaa ka mid ah infekshanka, daawooyinka qaar sida kuwa lagu yareeyo cadaadiska dhiigga, qiiqa haddii cimilada isbeddelaan. Xasaasiyadda nuucani waxay sidoo kale dhici kartaa haddii ay jiraan dhibaatooyin la xidhiidha daloolka sanka sida hilibka sanka. Xanuunkani waxaa u nuglaan kara dadka qof ka mid ah qoyskooda qaba sanboor, dadka ku nool deegaanada qiiqa badan, dadka leh xanuunada qaar sida neefta. Qaabka ugu wanaagsan loo daweyn karo sanboorka waa inuu qofka ka fogaado waxyaabaha xasaasiyadda uu ku leeyahay. Haddii ay jiraan calaamado waxaad u qaadan kartaa daawooyinka la oggol yahay in laga iibsado farmasiyaha sida daawooyinka yareeya caabuqa. Waxay lafta madaxa mise dhakada leedahay daldaloolyo lagu magacaabo sinuses. Haddii ay daldalooladaasi soo gaaraan caabuq, waxaa afka qalaad lagu yiraahdaa sinusitis. Daawadaha sharafta mudan haddii ay jiraan mise aad u hayso eray bixin sax ah la xidhiidha sinusitiska, fadlan waxaan jeclaan lahayn inaad nala soo wadaagto. Mahadsanid.